بسم الله. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. lesson 2 irrational numbers. عشر كان كي كوري وحنا كو قادنا اي نمبر هذا اللي يرادو rational numbers. ان شاء الله عشر كينا نحن كو يجدو انا قيب تلابات او اه irrational numbers. سلمار كاو حين يسليه جنا بلات سؤاله عشر كي هورا جوابه دي اما answer كي أفرتن سؤالود أيا عشر كورين وجري مركا دمانتود وحلقود وحدو قرطا سي فراكشن مركا أنسر كي واكا سؤاشا A و 0.12 وفراكشن مركا لو بدلو والبية تمان لو قيبية بقل B دون هو انتا C دون هو 119 divided by 9 D دون هو 7 over 9 سان هروك وقوت المامي وحاد كو إيه كرتابان كوري فر كالكوليتر كا ومركا 119 divided by 9 مركات كالكوليتر كو قيبسو وأنا كوسو بحدا تيدين بونتي تو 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 أند رماد ونان ريكارين وي رماد مالي وصعونيا كان هو 0.777 أوكي عشر كينا هدين يمكوني ما دو محا irrational numbers قيبتا هرا واحد rational numbers قيبتون وحاين كوقادنا نبرادا irrational numbers كا irrational numbers كي يغوا ونبرك كوبان وكليه maxaa irrational all numbers that cannot be expressed as a fraction dhammaan nambarada aan loo qori karin jajabahan wax alla wixii nambara ee aan fraction ahaan loo qori karaynin waxa loo oranayaa waa irrational number maxaa nambarada kamida waxa kamida matalan qiimaha pi oo kale pi qiimaheedu waa inta badan waxaan qaadnaa 3.14 baynu qornaa laakiin waa nambar aan istaagaynin 1 5 9 يعني استوب ماله وانا برص عنا يا وح كم إذا قار كم إذا سكوير روت إسكاس مثلا راديكال 7 أما سكوير روت 7 أو كله راديكال 7 أو يدنا نقول نسا 2.6457 معناها عند ما ضلهين مركب نمبر إسكاسي لما تود وا إيراشنال نمبرز أوكي بلا دبا عشر كين إنت بدنا وحين كوك عادن دوناها irrational number iska square root iska irrational number kale square root markaan leeyahay waa number isku dhufashadiisu ay siiso number kale tusaale hadaan idhaahdo horta calaamad ahaan saasay u qormanta square root ku rootna waa la idhaahdaa simply marka hadii aan ku idhaahdo matalan square root 4 oo kale waa 2 waxaad ka fikiraysaa number marka la isku dhufto ma laba nambar kala kaana hal nambar oo isaga hadii la isqweero la laba jibaaro isku seenay nambarkan marka aad laba jibaareyso ee aad ka shaqeynaysana marna halkaas aad dhigaysaa marna halkaas aad dhigaysaa isagii baad isku dhufanaysaa dibedna waa inuu isla qiimihii ku siiyaa marka aad kala jarto waa inaad heshaa 0 dibedna waxa horeysa square root 4 waa 2 square root 4 waxa la oranayaa square root 4 waa 2 baa la oranayaa for example haddaan idhaahdo 9 oo kale square root 9 oo kale hadaan u baahanahay waxaan leeyahay square root 9 waa maxay labada nambarka hadaan laba jibaaro ama aan isku dhufto 9 siin karaa dibeedna hadaan imika laba halka dhigo halkaana laba dhigo de laba laba ku dhufo waa 4 oo ma gaadhiiso maxaan markaa isweydiinayaa korboon yar soconayaa 3 3 3 3 ku dhufo waa 9 kala jar waa 0 marka square root 9 waa 3 baan leeyahay square root 9 waa 3 saasi la mid ah square root 16 waxaad ka fikiraysaa laba nambar ama nambar hadii la laba halkaana marka la dhigo halkaana marka la dhigo ee la isku dhufto ku siiyo 16 imanka saddexdii weyn oo aragno 9 bay ku siisa kor yar soo 4 halka dhig halkaana 4 dhig ta 4 4 ku dhufo waa 16 kala jar waa 0 0 square root 16 marka waa 4 baad oranaysaa square root 16 waa 4 baad oranaysaa in the same way hadii aad soo qaadato square root 16 square root 16 waxaan isweydiinayaa number kan halkaana dhigo halkaana dhigo markaan isku dhufto 16 siya waake bishuruud waxaan ku wadi labada number ee isku dhufanaysa waa inay ahaadaan number kaliya oo la laba jibaareeyo ma aha laba number oo kala kaana tusaale hadaan 4 4 idhaahdo waa 16 hadaan 5 iyo 5 idhaahdo waa 25 hadaan 6 iyo 6 idhaahdo waa 16 marka waa 6 baan leeyahay halkaana 6 baan dhigayaa lix lix ku dhufo waa lix iyo soddon
kala jar waa 00 isku weerud 60 marka maxaan leeyahay waa 6 isku weerud 60 waa 6 nambarada qaar kood wuxooga yara dheer sida matalan isku weerud 100 oo kale isku weerud 100 oo boqolka marka aad xidka ka saareyso markaaba nambar degdeg ah hadaad doonto waxba ka fikirin waxa la yiraahdaa maadaama saddex gud ka kooban yahay waa xagga midig dad ka soo tirinaysa kow laba hakad ba dhigaysa halkaad xidka ka saarsa maxaa labada tiro marka la isku dhufto hal uu ku siiyaa waa maxay waa hal halna halkaa dhig halna halkaa dhig hal hal ku dhufo waa hal dabeedna hal hal ka jar waa 0 dabeedna halkaasi ayaad laba ku dhufanaysa waa laba labada eber baad la soo dhigaysa wax marka aad halkaa dhigto halkaana dhigto haddaad isku dhufato 0 uuna waa maxay dee waa 0 0 uuna halkaa dhig 0 uuna halkaa dhig 0 0 ku dhufo waa 0 0 laba ku dhufo waa 0 waa 0 0 xisaabtaadu maxay soo baxday 10 bay soo baxday 100 xididka laga saaro waa 10 bay ka dhigantay marka xididka ka saar weyn af Soomaali xididka ka saar isku weer root waa xididka ka saarid weey haduu noqdo saddex gud si looga saari tusaale kale balad wax toqaata square root 1 to 1 waa imisa then marka aan 1 to 1 dooniyeenan root ka saaro horta intaynaan kuwa irrational ka gelin kuwa rational ka baynu eegana qaabka looga saari karo root ka waxaad leedahay sida koordinaad ka soo tirnaysa kow laba ayadana sa halkaas adiga sa halkaas hal baad ku horeynaysa hal maxaa xid ka saara hal hal umba ka saara yaani hal iyo hal badarnaysa hal hal ku dhufo waa hal halla halka jar waa eber okay okay sheekadu markii isbedelaysa waa markii halka maraso kow koobey laatan kan mar baad la soo wadaagaysaa halka halka ku yaala labaad ku dhufanaysaa waa laba halla hadii laba lagu dhufto waa laba way waxaad ka fikiraysaa number hadaad halka dhigto halkaana dhigto marka aad isla numberkii ku dhufato labada number ee halka yaala ku siiya labada number ee halka yaala nambarkaasi waxa u dhaw hal hadaan halka hal dhigo halkaana hal dhigo de markan hal hal ku dhufto waa hal markan hal laba ku dhuftana waa laba hadaan kala jaro waa 0 waa 0 maxayna soo baxay 12 marka waxaan aragnaa isku weerud 1 to 1 waa 12 bay leenahay oo 12 okay nambarka hadduu saabta ruudka ka saar la wadaado ka war nambarkii aad buu runtu yara dheere saayno arkayno de waa 4609 4609 ayay ruudka ka saareena sida aan ku sheegay xagga midig baad ka soo tirinaysa laba laba u qaybinaysa kow laba hakad baad halka dhigaysa koma kow laba koma kadib marka lixdaas aad ku bilaabaysa laba nambar oo marka la isku dhufto lixna ku siiya ma jiraan laba laba hadii lagu dhufto waa 4 lix ma siinayaan saddex saddex hadii lagu dhufto waa 9 lix ma siinayaan labada hadba u dhow waa labadee ee aan dhaafaynin de wax weyn waa labada marka labadaas aad qoranaysa laba laba ku dhufo waa 4 sababtan laba u qaato waa maxay haddaan saddex qaadan lahaa way dhaafaysaa lixdi wax lixda dhaafa lama doonayo laakiin nambarka u dhow baa la rabaa okay laba laba ku dhufo waa 4 baad leedahay lix 4 ka jar waa laba okay lama soo degaysid marka 4 tan oo kaliya ee labadan koomada ku wada jiraad mar la soo wada degaysaa 4 tan baad halkaas soo dhiganaysaa tirada halka ku taalana labaad ku dhufanaysa laba laba hadii lagu dhuftana waa 4 bay noqonaysa waxaad ka fikiraysaa tiro markaad halka dhigto halkaana dhigto ee aad tiradaasi ku dhufato labada god ku siiya 204 imiga tusaale hadaan halka hal dhigo waxa iska hubala tiradan 4 tanaad bay gaarisa 4 tanaadka marka tiradeeba marka lagu dhufto 200 ku dhawaata asalkaba 5 ta 200 ku dhawaan jirtay marka 5 bay ku yara eegayna marka hore 5 baad ku yara eegaysaa 5 ta ku yara eeg 5 5 ku dhufo waa 25 5 tii baad dhiganaysa 2 seeta 5 4 ku dhufo waa 20 iyo 2 seetay 22 soo ma aragtid sida ku daa waa haddii 6 ku eegto wax laga yaabo inaad dhaafto let's check waad ku eegi kartaa 6 6 baad dhiga halka 6 6 ku dhufo 6 iyo 7 6 baad dhigani 6 4 ku dhufo waa 24 iyo 3 seetay 72 way dhaaftay 27 bay noqotay halkan 24 ba ku yaala tiradaadu inay tirada aad soo saarso dhaaftana lama doonayo waad kala jaraysa marka 10 minus 5 waa 5 3 minus 2 waa 1 shan iyo toban halka ku soo haray okay haddana labada gud ayaad la soo degaysaa waa 09 lama kala reebayo
tanna mar walba godka midigta ku yaala labaad ku dhufanaysaa shan laba hadaad ku dhufato waa toban seeroba dhiganaysaa halkaad jeeta afartaad u geenaysaa waa shan waxaad ka fikiraysaa tiro haddaad halkaa dhigto halkaana dhigto ku siisa kun shan boqol iyo sagaal imika tusaale waxaanu garannaa markaynu god labadan god waa konton god saddexaad markaan kusoo darno dee shan boqol bay gaadhaysaa shan boqol iyo dheeraad sideedaba shan boqol goormay shan boqol kun iyo shan boqol gaadhaa marka meelaha saddex lagu dhufto saddex baba shan boqol marka saddex baynu qaadanaynaa xaggaana saddex baa dhiganaysaa saddex saddex ku dhufo waa sagaal saddex eber ku dhufo waa eber saddex shan ku dhufo waa shan iyo toban dibeedna kala jar waa seero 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 sidaasay tiradii inoogu soo baxday laba boqol konton iyo saddex marka iskuweer ruudka lix kun afar iyo lixdan kun iyo sagaal waa laba boqol iyo saddex iyo konton oo macnaheedu way ka dhigan tahay laba boqol iyo saddex iyo konton haddii la laba jibaaro laba jeer laysku dhufto dee intana ayna siinaysaa qaar aan ruudka lagaba saari karin balayn oo irrationala aynu isla egno bal radical aid ka fikirada ma jiraa laba nambar oo haddii laysku dhufto sideed ku siiyaa imika haddaan laba ku dhufanno laba dee afar baynu haysanaa haddaynu saddex saddex ku dhufanana sagaal baynu haysanaa duuduub baa lagu dhaafaya ma jiro laba number oo sideed ku siinaya labada ugu dhowe markaa laakiin waa labada waa inaad laba halkaa dhigtaa labana halkaa dhigtaa laba laba ku dhufo waa afar kala jar waxa kuusoo hadhahee afar baa kuusoo hadhay okay maxaan ku yidhi boonti baad halkaa dhigaysaa kan laba eber baad ku daraysaa hadday imika waa irrationalkii waxaynu galee la socod boonti baad halkaa dhigaysaa kanna laba eber baad ku daraysaa kadib kana laba ku dhufo waa afar okay waxaad ka fikiraysaa tiro haddaad halkaa dhigto halkaana dhigto ku siisa afar boqol gaadha imika tusaale ahaan haddaan kan god ku soo daro waxaan garanayaa inuu afarta noqonayo afartan iyo dheeraad afartanna sideedaba waxay afar boqol gaadhi kartaa haddaan ku dhufto toban unbay gaadhi kartaa marka sagaal baa ugu dhowdhowaanaysa soo maa sagaal kuna waxa laga yaabaa inuu afarta boqol dhaafo in yar baan ka yara sukaysiinaya sideed baan bal matalan odhanaya sideed ayaan bal for example odhanaya haddaan sagaal idhaahdo aban ku eego waa trial and error baa la idhaha nidaamkani waana inaad ku eegtaa waa iska daruuri sagaal haddaad tidhaahdo imika dee sagaal sagaal ku dhufo waa xaweyaan koob iyo sideetan sideedii baa digani sagaal afar ku dhufo waa lix iyo soddon iyo sideedii aad seetay waa afar iyo afartan dabeedna way dhaaftay afar boqol beed afar boqol iyo koob iyo afartan bay sii maraysaa marka maxaan ku bedelanaynaa instead aan sagaal dhigi lahayn maxaan dhigaynaa sideed baynu dhigaynaa halkan sideed baynu dhigaynaa sideed sideed ku dhufo waa afar iyo lixdan lixdii baynu sidanaa sideed afar ku dhufo waa laba iyo soddon iyo lixdii sideed iyo soddon aada bay runtii isugu dhowdhowday ten minus four waa sigis nine minus eight waa one marka lix iyo toban baynoo soo hadhay weli hadhaabaa meeshii inoo yaalla xisaabtu way socotaa sideedaa koornaha laba ku dhufo waa lix iyo toban lixdii baa dhiganaysaa hal baad seeta halkana afarta ugee waa shan lix iyo konton kanna laba eber baad ku daraysaa okay mar walba laba eber baad hadhaaga ku darasaa waxaad ka fikiraysaa number haddaad halkaa dhigto halkaana dhigto ku siiyo kun iyo lix boqol shan boqol goormay kun iyo lix boqol gaadhaa ama ay ku dhowaataa dabcan saddex meeloodo mi shan boqolihi waa kun iyo shan boqol marka saddexdaa ugu dhowdhow saddex halkaa dhig halkaana saddex dhig saddex saddex ku dhufo waa sagaal saddex lix ku dhufo waa sideed iyo toban hal baan sitaa saddex shan ku dhufo waa shan iyo toban iyo halkii lix iyo toban kun lix boqol sagaal iyo sideetan way dhaaftay markaa intii loogu talagalay labaan markaa ku bedelanayna mar hadday tiradu dhaafto intii loogu talagalay waad bedelaysaa waxaad qaadanaysaa sorry halkana aan nagama soxo saddexdaa meesha ka saar waxaan maxaynu maranay inaga oo sideeda laba ku dhufanay oo ay noqotay lix iyo toban halna halkeena halkaa ugeenay lix iyo konton marka waxaynu qaadanaynaa labaynu qaadanaynaa halkaana laba dhigaysaa laba laba ku dhufo waa afar laba lix ku dhufo waa laba iyo toban laba shan ku dhufo waa toban iyo halkii koob iyo toban okay weli waad kala jaraysaa waa sigis nine minus two waa seven five minus one waa four okay maxaa halkaa kaaga muuqda xisaabtaadu inaanay dhammaad lahayn yacni waa non terminating decimal way soconaysaa marka square root eight
waxay inoola mid tiban odhanaa 2.82 soconaya oo aan dhammaad lahayn. Yacni nambarkani ma aha nambar la iskuweerrood cayiman, saa daraaddeed yani dot baad sii dhigaysaa, macnaha wuu socdaa boontiyadu, waa non terminating, waana non recurring. Marka waa irrational number ku kamid yahay, nambarada irrational numberska ayuu kamid yahay. Marka nambarada rationalka iyo kuwa irrationalkaba koley square root ka horta qaabkaas oo kale ayaa looga saaraa. Marka casharkan si guud waxa uu badnaa qaabka square root ka looga saaro numberska.